waayahay dhowaan mudan madaxweyne ama toddobaadkanba waxaa dalka yimid oo muqdisho soo booqday ra-iisul wasaaraha ethiopia abiy axmed oo ka jawaabaya casuumaad noola sheegay inaad adigu marka hore u fidisay waad isku shirad halkan ku yeelateen dhowr saacadood qaatay kadibna waxaa kasoo baxay communique ama bayaan ay ku qornaayeen inaad isla afgarateen arrimo dhowr ah oo ilaa 16 qodob gaaraya haddii aad si kooban noogu sheegtid siday kusoo bilaabatay ama ku dhacay shirkaas isaga ah nuxurka iyo muhiimadda uu leeyahay is-afgaradka idin dhex mara adiga iyo ra-iisul wasaaraha ethiopia muxuu yahay horta alxamdulilaah ilaah baa mahad iska leh inta badan marka madaxda adduunka aan hor fadhiisanayno inta badan waxaan kala hadli jirnay wax la yidhaahdo amni security oo keliya xaqiiqatan shirkan iyo safarkan uu prime ministerka ethiopia dr abiy uu ku yimid soomaaliya wuxuu ahaa guud ahaantiisa xiriirka labada dal sidii loo xoojin lahaa isagoo ku dhisan ama ku baysgaraysan is ixtiraam iskaashi iyo wada shaqayn in midba midka kale uu ixtiraamo qaranimada iyo jiritaanka iyo midnimada dabal u leeyahay taas waxay ahayd bayska aasaaska wadahadalkeenna horta tan labaad waxay ahayd dhaqaale awal waxaan ka hadli jirnay amni iyo securityan ka hadli jirnay marka waxaan aaminsanahay inaan soo gaarnay level aan hadda uga hadli karno sidii dhaqaalaha aan u kobcin lahayn sidii dowladaha dariska ah ethiopia iyo kenya aan uga hadli lahayn issocodka dhaqaalaha iyo socodka xorta ah ee bulshada waxaan aaminsanahay inaan taagannahay meel fiican haddiiba annagana laga damci karo annagoo dee isu haysanaa maaragtay inaan wax badan ka harnay dowladaha dariska iyo caalamka oo dee isdagaalkii sokeeyey iyo burburkii dagaalada nagu socda darteed in rajo nalaga qabo oo dowladuhu ay aaminsan yihiin soomaaliya inay soo kabsatay ay cagaheeda ku istaagi rabto ama ku istaagtay oo lala samayn karo ganacsi xiriir ganacsi lala samayn karo marka waxaan isleeyahay waxay ahayd horumar prime ministerku safaradiisii markaa dib u fiiriso uu ku mareeyey dowladaha dariska ah iyo meelo badanba inta badan wuxuu ka hadlayay mar walba wuxuu ka hadlayay sidii uu kor ugu qaadi lahaa fursadaha ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo waddan walba kala hadlayay suudaan wuxuu kala hadlay jabuuti ugu horreeyey wuxuu kala hadlay arrimaha dekadaha iyo ganacsiga suudaan wuxuu kala hadlay arrimaha dekadaha iyo ganacsiga kenya sidaasoo kale iyo waddamadii kale uu tagay kulligood annaga marka aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay in aan soo gaarnay level ethiopia aan ka wada hadalno maxaan istari karnaa sidee u kala faa'iidaysan karnaa ethiopia maxay haysaa oo annaga u baahannahay annaga maxaan u baahannahay oo ethiopia ay u baahan tahay xaqiiqatan waxaan ka arkay prime ministerku weji fiican oo u arko soomaaliya inaan soo gaarnay meel aan iyagana wax tari karno iyaguna ay waxna tari karaan marka taasaa waxay keentay soomaaliya waxaan ofargarayn karno waxa aan iyaga ay nooga baahan yihiin bacdama ay yihiin laanlo aysan dekada lahayn maxaan annaga soomaaliya aan dhaqaalooda aan ku kordhin karnaa waxa weeye waa dekado dekadahaasna annagu dhaqaalo uma haysano iyaguna dhaqaalo uma haystaan ku dhisaan laakiin waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekadahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 million oo ethiopiana oo aan dekado lahayn in dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsata ah ay maal gashadaan maxaa yeelay dee meeshaas waxaa jooga consumers badan ayaa jooga annagu markaa cid alle ciddii maal gashanaysa dekadeena 4 keliya maaha xitaa waxaan jeclaan lahay inay ka bataan bacdama aan 3,300 oo kilomitr aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer africa inay noqoto xeebaheena ay noqdaan
xeebaha markab kasta oo soo maraya aagga uu istaagi karo uu ka qaadan karo shiidaal uu ka qaadan karo raashin uu ku nasan karo bacdamaa ilaa 60,000 ilaa 70,000 oo maraakiib ay maraan aagga ay maraan marka in annagu aan noqonno ilaahayna dee uu nagu abuuray meel istraatiijig ah inaan noqonno dal istraatiijigiisa ka faa'iidaysan kara oo uga faa'iidayn kara dariskooda iyaguna waxay hayaan population aad u fara badan 100 million boqolkaas milyanna waxaa ku xiga south sudan iyada naftigeeda ilaa uganda dadkeenana waxaa la og yahay inay u tagaan ganacsi iyo baayacmuusan u tagaan ilaa koonfur africa ilaa west africa marka haddii aan usoo dhaweynay opportunitygii iyagoo dalkoodii jooga aan u keenay waxala wixii ay uga baahnaayeen si ay dhaqaalaho dhaqaalaheena soomaaliya dhaqaalahe ganacsadeena ay u kobocdo inaan u keeno fursadaas runtii waa mas-uuliyad haddana saaran shalayna na saarnayd oo aan ka gaabinay dadkan soo socda oo na bedeli doonana aan u fudeyn iyo jiilka soo socdaba aan u fudeyn doonno si ay noloshooda iyo mustaqbalkooda wax uga bedesho arrintaas waaye mudan madaxweyne qodobka ugu hadalhaynta badan arrinta heshiiska ama heshiiskan aad adigii ra-iisul wasaare ep aad isla gaarteen ee ku saabsan dekedaha ayaa dood badan dhaliyey oo dad badan ay hadalhayaan oo ay leeyihiin dowladdu dekedihii ugu muhiimsanaa dekedo ayay siinaysaa ethiopia arrintaasna ma qabato dadka soomaaliyeed marka dowladdu dekedihii u gacan gelinaysaa waddan rival nala ahay ama duruufo kala duwan xaalado kala duwan aan isla soo marnay marka arrintaas iyadaha maxaad uga jawaabaysaa xaqiiqatan horena u sheegaa meeshaan waxaa jira dhaqan siyaasadeed oo aan la ogolayn in hore loo socdo oo mar walba la isku dayo wixii ummadda loo qaban lahaa ama wax alla wixii horumar ah in cagaha la qabto xaqiiqatan deked cid la siiyey ma laha dekeduhuna soomaaliya ku yaallaan waxay u baahan yihiin dhaqaale lagu horumariyo oo lagu dhiso iyo u baahan yihiin dhaqaalahaas la gelinayana saan sheegay soomaaliyana ma laha ethoobiyana ma laha waxay ka imaan karaan meel walba waxay ka imaan karaan asia waxay ka imaan karaan khaliijka waxay ka imaan karaan maraykanka waxay ka imaan karaan afrikada kale waxay ka imaan karaan ganacsatada soomaaliyeed cid walba yaa diyaar u ah inay maal gashato laakiin muhiimadda waxay tahay waa la tartamayaa waxaa kula tartamaya maxaan ku idhaahdaa mombasa ayaa kula tartamaysa waxaa kula tartamaysaa port sudan ayaa kula tartamaysa waxaa kula tartamaya anugu tartama ma arko jabuuti dad waalehna weeye intaasoo idil yaa tarta kugula jira oo muhiimaddu waxay tahay inay dhaqaalahooda kor u kiciyaan kor u qaadaan inay shaqo abuur dadkooda u sameeyaan in miisaaniyadda dowladdooda kor u kacdo in jidad la sameeyo oo isku xira soomaaliya iyo meel walbaba la isku xiro marka qof alla qofkii diidan horumarkaas ani waxaan aaminsanahay waa dhaqankii horey u jiray oo aan afrika iyo asia iyo caalamka aan uga harnay oo aan la ogolayn soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo laakiin dekedahan iyo siyaabo kasta oo soomaaliya loogu samayn karo maalgashi iyo investment waxa weeye waxay ku bilaabataa vision iyo aragti aragtidaasna waxaa ku xiga farsamo farsamadaasaa waxaa ka soo baxa marka dhaqaale intee la gelinayaa xagee laga dhisayaa wixii jidad noocee ah yaa la samay matarin yaa la samayn doonaa ma garati oo u kala goosha afrika oo dhan waxaa stadigaas la samaynayaa mama farsamadaas ay ku jira dhaqaale intee la-eg intee ballaceedu leegyahay waxaasoo idil kadib yaa waxaa la gaarayaa heshiis agreement waxa la yidhaahdo agreementigaasna waxaa la horkeenayaa baarlamaanka baarlamaankaa sharciyeenaya marka waa process dheer laakiin waxaa la isku dhaafay vision waxa la yidhahdo aragti dheer marka aragtidaas dheer yaa lagu kala horumaraa marka aragtideeda iyo aragtida dowladdaana waxay tahay sidii soomaaliya aan fakhriga uga saari lahayn dalkeenu wuxuu ku yaallaa meel ilaahay na siiyey oo istraatiijig ah dalkeenu wuxuu leeyahay khayraad ayuu leeyahay shiidaal ayuu leeyahay wuxuu leeyahay
kalluun ayuu leeyahay, macdan ayuu leeyahay, xooluu leeyahay, beeruu leeyahay. Macnaheedu waxay tahay cid walba oo wax gashan karta waa inay soo marto albaabkaasna wuxuu yahay dowladda federaalka ah weeye. Kabacdina aan aragno waxa ay hayaan, laga munaaqishoodo, heshiis la gaaro, sharci loo bedelo, ma garat markaasi. Intaas markaas kusoo waxay kusoo dhamaanaysaa. Annaga waxaan qaadanaynaa wixii danta noogu jirto, wixii danta noogu jirtaan qaadanaynaa. Wadaniyaddu ma aha dagaal iyo quri iyo wax iska celin maaha. Wadaniyaddu ama patriotismku waxay tahay inaad waxaaga aad haysato aanad kubciso, adoo xafidanaya oo ilaashanaya oo danahaaga ilaashanaya, inaad ka shaqayso sidii aad u kubcin lahayd, aad u korin lahayd, si aad ula tartanto caalamka. Taas way patriotism.